gudahan kulanku si qurux badan buu inoogu soo gabagaboobay arrimihii aynu ajendaha inoogu jiray labada cisho la falanqeeyayna si buuxda dhammaantood la isugu wada raacay arrimaha ugu waaweyn ee kulankan diiradda aan ku saarnay waxaa ugu mudnaa sida wasiir farxaan faahfaahiyay in dib loo eego oo bal la muraajaceeyo sharcigii cashuuraha toosan ama income taxka kulankeenii kan ka horeeyey ayaa is-afgarad buuxa looga gaadhay cashuuraha iyo noocyadooda iyo qadarka la qaadayo talooyinka ka soo noqday iyo warbixinaha ka soo noqday in iyana bal dib loo eego maanka lagu hayo waxaana kulanku uu guddiga farsamada u xilsaaray inay arrintaas oo dhan dhiriyaan kulanka soo socdana iyada oo dhammaystir golaha ku soo celiyaan waxaa sidoo kale halkan lagu bogaadiyey labada dowladood galmudug iyo hirshabeelle oo iyagu hore ka bilaabayba hirgelinta sharciga runtiina tallaabo fiican oo horsocda dhankaa ka muujiyey waxaa iyana taa la socotay oo arrimaha ugu muhiimsan ee laysla gartay kulanka layskula gartay ka mida in la mideeyo tirsiga aqoonsiga cashuur bixiya oo siyaalo kala duwan hadda loo isticmaalo in hannaan midaysan dalku yeesho arrimaha farsamada iyo hannaanka la qaadanayo iyo ka ugu fudud iyo ka ugu fiican ee la qaadanayana in guddiga farsamadu ay iyana soo eegaan tala waafiya ka keenaan ayaa iyana laysla gartay waxaa runtii si ballaadhan looga dooday looga wada hadlay guud ahaan noocyada dib u habaynta maaliyadeed ee dalku u baahan yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa dhanka hirgelinta iyo fulinta mashaariicda dalka ka socda kuwa heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed labadaba ka socda isku xidhnaanta in la xoojiyo in laga ilaaliyo ama laga baaqsado dibudhacyo keeni kara in deeqaha aan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysanin tallaabooyinkii ugu fududaa iyo sidii ugu wanaagsanayd ee laysaga kaashan lahaana laga wada shaqeeyo waxaa kaloo laga wada hadlay iyana laysla eegay oo si fiican laysaga afgartay hannaanka wadaagga deeqaha iyo qaacidada loo adeegsado sidii loo dabaqi lahaa in si fiican isqiimayn la isku sameeyo oo maamuladu ay isqiimeyn isku sameeyaan oo ilaahay mahadii ay tahay in ay arrintaasi soo dhammaatay oo maamuladu ay si fiican isu soo qiimeeyeen qiimeyn madax banaanna kadib lagu sameeyey xisaabtu horta deen waxay ka bilaabantaa naftaada horta inaad adigu isxisaabisa intaan lagu xisaabin kadibna natiijadii xisaabtaada ka dhalatay lagula eego bal inaad isu cadaalad fashay iyo iyo inaad isu roonaatay marka halkaa runtii horumar weyn baa laga sameeyey waxaa kale oo laysla gartay in loo baahan yahay in waqtiga ugu habboon ee ugu horeeya in dib u eegis lagu sameeyo ama muraajaco lagu sameeyo dib loo qiimeeyo qaacidada iyo hannaankaas ugu dambeyn waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii halkan iyana lagaga wada xaajooday waxaa ka mid a geedigii dayn cafiska oo warbixin waafiya lagu kala qaatay guushii dayn cafiska oo runtii ahayd guul qaran guul heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dowladaha qeyb dowladda xubnaha ka dowladda iyo qeybaha dadka soomaaliyeed kala duwaniba ay door weyn ku lahaayeen in laga xaqiijiyo guushaas waxaa diiradda la saaray dayn cafiska kadib xaggee loo kacayaa muxuu yahay qorshaha dayn cafiska kadib barnaamijka cusub ee hay-adda lacagta adduunka aan la galnay iyo dhinacyadiisa iyo meelaha uu taabanayo ayaa si baahsan oo ballaadhan runtii looga dooday waxaa muhiimadda la saaray in diiradda la saaray hoosta laga xariiqay inay muhiim tahay in xoogga la saaro sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loogu tallaabsado isku filaansho gudaha ah in la maareeyo kharashaadka oo kharashaadka sida ugu hufan aynu maarayn karna u maarayno sidoo kalena culaysyada dhaqaale ee dalka soo waajahaya qaar ka dhashay ha noqdaan kabka miisaaniyadeeda yaraaday iyo qaar ka dhashay duruufaha guud ee dalka ku
كوجدامن أو كمدي هي نبارها شوكتدا يو حسردها أما قايسدا أي ملدا دون كيس بدل ككويمي كدلنا يا ما فتحها النقضان أما أبارها النقضان يا قايسدا كلا إيه يعني شو بوليتكس ككذا شيء سدا هذا كوا كتها جن المرن كبد عص ورنتي نقالها دل كسامين وين كويا شيء جودان إن لسك كاشو سدي إن عن كده هذا لوجا كاشامن لها شركة سجولة أيو النقود الماضي وحان رجيني شركة كحجة وكده عدوا أنا مقالة بيدا بو عاصمة ده ما ملك كونفور قلبت من النقود النبضة وأرمي هاللقو بلا منا عيسى قرح بدنوس إدلاذن يعني سوون نمانو هذه أدبان مر لبعض هي مرصد حال بوزير ده يوجدومية وهو محد علينا يا وحان مرنا بلا إلا بكرين ورنتي أنا الشركة هي هوله يسوي الشركة هذا ما بين نصورة قال لها قد جا فرصة ماذا هوله عن هاد يشير على كشقيا صادر عن الرياح ما هاد بلادن بارنتي وشيدين يا هذه أدبان وقبورني يا هوله هاي هي أنا هراء وضن أنا قلنا وحي قرب كقلاهان كوزيرهان يو ما قاعد قدامي قبل كبنادر أنا وقها الله ينتبه وإذا قرب سينا إنا لكن شقها هلك عدودان قرر هو سيوضع هذه أدباء ومهد سنتهين صحافة دنوة ومهد علينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.